lo deyna ya inshallah lo deyna ya kani wahadu kaw hasu lo deyna ya inshallah lo deyna ya damir laba das wahtari karo dal dal hogamiye kani wahadu kaw hasu lo deyna ya sano bokoni ma aho shakhsi daado dambiya lahay lagudulayo lagudulayo dayirti saga difaa lahay o qabin dakano ala gorgi si andin tu qabin dalinti udilay dalinti utirei dilo qorshay sano doqoni ma aho shakhsida aado dambiya lahay lagudulayo lagudulayo dadka qaraawada ay wanaagsanay oo isku soo wada fadhiisanay insha Allah waan soo qaadeen waqtigan waa soo dhawayay waxaan ninka bariya 5 maalmood oo keerti 4 maalmood oo keerti qof kasta inaad saaxibkiisa u taga maama kasta inaad duqeyda u tagta qof kasta dadkiisa ila hadla oo dad kasta gabartiisa wiilkeeda ila hadla oo kurliin soo ridi buruuhan adeena masallale war gudub iyo arjoog insha Allah bri dambe bri ka dambeyn kaambeen waa xirma han loo bishmeeyo waxaan ka dardaarmaynaa ruuxa ka dhiman 4 maalmood 5 maalmood walaal nimadeeni aan la hadal humayni sidii labada wiilana sheegay KPT election waa dhamaana sidii labada wiil loo kala u dhaqanina qaraabada han la xishmeeyo annaka isku soo horeeyay waa la soo dhashay han loo bishmeeyo marka aan kala galbanna ninka dheelana iska dheela laakiin afkaada iyo gacantaada walaalaha laga nabad gal waa maatiin kaaralaysi